السلام عليكم داوديال كسو dhawaada wararka Gra TV qodobada aad ku daawan doontaan waxa kamid ah mucaaradka Soomaaliya oo ka digay in madaxweyne Farmaajo uu door ku yeesho wada hadallada looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya iyagoo sheegay hadii ay taasi dhacdo inay tallaabo degdeg ah qaadi doonaan dagaal siyaasadeedka u dhaxeeya dawladaha Turkiga iyo Isutaga Imaaraadka Carabta ee ku wajahan Soomaaliya oo mar kale soo laba kacleeyay iyo labada xukuumadood ee Ankara iyo Abu Dhabi oo ku tartamaya doorashada Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo gudoomiyaasha labada xisbi mucaarad ee u cudiyay wadani oo kulan degdeg ah ka yeelanaya doorashooyinka Soomaaliland oo culays cusub uu soo food saaray waa maxay wararka Gra TV aad ku daawan doontaan odayaashii dhaqanka Muqdisho ee garab istaagay ciidamadii gadoodsanaa ee caasimada soo galay oo dil loogu hanjabay iyo qaarkood oo bilaabay in ay ku aruuraan guryaha ay degan yihiin xubnaha midowga musharaxiinta iyo golaha iskaashiga qariijka oo soo dhaweeyay go'aankii ay Soomaaliya iyo Kenya ku soo celiyeen xiriirkii diblomaasiyadeed ee u dhaxeeyay qodobada ay kuwa kale aad ku daawan doontaan wararka Gra TV oo diyaar garooba ayagoo dhameystiran isku soo noqod haboon daawadayaal markale waxaad ku soo dhawaataan wararka Gra TV oo dhameystiran fadlan daawada hadii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan dibna u bilow salaada kadib daawashada warka haddii aad ubadkaaga la jeceshahay xifdinta quraanka kariimka ama adigu aad doonayso in aad si fudud ku barato quraanka kariimka ee qowlka eebe waxa kula diyaar adiga oo jooga gurigaaga in uu si online ah kugu baro xifdinta quraanka kariimka macadka Daarul Xufaad oo ku yaala magaalada Hargeysa kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda macadka Daarul Xufaad oo si fudud kugu bari doona xifdinta quraanka kariimka iyo culumta kale ee diiniga anku bilaaba sida hordhaca warkeena ardan kugu sheegayba xubnaha mucaaradka ee midowga musharaxiinta ayaa kulamo goosgoos oo ay lahaayeen saacadii la soo dhaafay waxa ay kaga arrinsadeen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyaga oo ka digay in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka qayb galo wada hadallada loo ballansan yahay 20ka bisha May ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kuwa oo dhexmaraya madaxda dawladda federaalka kuwa dawlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir uu ilaamiyay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble magaalada Muqdisho ayaa kulan gaar ah waxa ku yeeshay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka oo ka dhacay hoyga madaxweyne Xasan Sheekh ee ku yaala aaga Mirinaayo kulanka ayaa waxa ay uga hadleen arrimaha doorashooyinka dalka dhameystirka heshiiska ay la galeen xukuumadda uu hogaaminayo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo arrimo kale sidoo kale waxa ay labadii madaxweyne ee hore ee dalka iminkana ah xubnaha ugu tunka weyn mucaaradka ay ka wada hadleen shirka loo ballansan yahay 20ka bisha May iyo arrimaha la xiriira howlaha doorashooyinka in aanu wax doora ku yeelan madaxweynaha waqtigu ka dhacay ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wararka ayaa sheegaya in mucaaradku ay ka fikirayaan wixii ay ka yeeli lahaayeen hadii doorashooyinka uu door ku yeesho madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo shirka loo malan yahay labadii madaxweyne ee hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isla qaatay hadii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu door ku yeesho oo uu shir gudoomiyo wada hadallada loo ballansan yahay inay iyaguna tallaabo degdeg qaataan oo ay shirkaasi go'aan ka soo saaraan Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ayaa ku andacoonayeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo muddaxileedkiisa dastuuriga ahaa uu dhamaaday uu la siman yahay musharaxiinta kale isla markaana aanay wax kaalina uga furnayn howlaha geedi socodka ee doorashooyinka Soomaaliya loona baahan yahay in sida uu ra'iisul wasaaraha ugu wareejiyay uu uga dambeeyo wax kasta oo doorashada ku saabsan mucaaradku waxay ka gadoodsan yihiin iyagoo aan lagu casuumin shirka 20ka bisha May ka dhacay magaalada Muqdisho in uu ka qayb galo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyaguna ay dibadjoog ka noqdaan taasi oo ku ah dhibaato horle waxa sidoo kale kulanka lagu faaqiday codsiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee ahaa in isaga oo kaliya aan lagu hadlayn doorashada isla markaana ay la shaqeeyaan mucaaradka iyo sida xukuumadda kalsooni buuxda loogu qabi karo mucaaradka ayaa tuhun weyn ka qaba hogaaminta Rooble iyagoo dareensan in uu wali ka agdhow yahay madaxweyne Farmaajo isla markaana tuhun ka qaba sida uu dhexdhexaad uga noqon karo howlaha doorashooyinka Soomaaliya
waxay doonayaan midowga musharaxiintu in loo sinaado wada hadallada la xidhiidha arrimaha doorashooyinka oo ay ka qayb galaan madaxda shanta dowlad goboleed midowga musharaxiinta gudoomiyaha aqalka sare madaxweyne farmaajo ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble iyo gudoomiyaha gobolka banaadir hase yeeshee ra'iisul wasaaraha ayaa ku casuumay shirkaasi oo kaliya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka banaadir taasi oo muujinaysa in wada hadallada aanay wax door ku yeelan doonin golaha midowga musharaxiinta oo ahaa awoodii ugu weyneyd ee hor istaagtay muddo kororsiga kaliftayna in dalku uu dib ugu noqdo doorashooyinkii dadbanaa ee ku salaysnaa heshiiskii 17 Sebtembar waxaa iminka laga warsugayaa natiijada kasoo bixi doonta wada hadallada loo balansan yahay 10 bari kadib iyo sida loogu kalsoonaan karo heshiis cusub oo ay dhinacyadu gaaraan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu doonayaa wali inuu shirkaasi isagu gudoomiyo halka madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo xubnaha midowga musharaxiintu ay doonayaan in Farmaajo uusan wax door ku yeelan haddii uu ka qayb galayana uu noqdo shakhsi caadi ah oo aan shir gudoon yeelan karin sidoo kalena shirka door laga siiyo mucaaradka oo xubno ka socda ay wada hadallada iyo miiska go'aaminta howlaha doorashooyinka ay ka qayb galaan isla markaana go'aanada soo baxaya ay noqdaan kuwa lagu wada qanacsan yahay dagaal siyaasadeedka u dhaxeeya dowladaha Turkiga iyo isutaga Imaaraadka Carabta ee ku wajahan Soomaaliya ayaa mar kale soo laba kacleeyay kadib markii uu dalku u tabaabushaystay howlaha doorashooyinka lagana cabsi qabo in loolanka u dhaxeeya qaar kamid ah dowladaha Carbeed iyo kuwa kale ee caalamka uu sii xoogaysto iyadoo oo lagu hardamayo shakhsiga noqonaya madaxweynaha Soomaaliya iyo dalka uu sida dhow ugu xirnaan karo shakhsigaasi Turkiga oo dalka ugu weyn ee taageerada siiya Soomaaliya dhinacyada tababarka ciidanka dibudhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo kabida miisaaniyada dawladda ayaa sanado badan ku koobnaa oo kaliya sidii uu Soomaaliya uga taageeri lahaa dhinaca dibudhiska iyo soo kabashada balse wuxuu garowsaday sanadihii ugu dambeeyay inuu ku lug yeesho siyaasadda Soomaaliya isagoo fahamsan haddii ay meesha ka baxaan saaxiibadiisa siyaasadda oo ay yimaadaan siyaasiyiin kale oo ku xiran dowladaha Turkiga ka soo horjeeda sida isutaga Imaaraadka Carabta inay taasi keeni karto in Turkigu uu isaga baxo saaxada siyaasadda ee Soomaaliya lana hakiyo howlaha uu ka wado Soomaaliya sida tababarada dhinaca ciidanka ee lagu bixiyo saldhigga military ee ay dowladda Turkigu ku leedahay Muqdisho oo xukuumadda Ankara ay dareensan tahay haddii uu yimaado shakhsi ku xiran Dubai inuu albaabada isugu dhufan karo saldhiggaasi oo lagu wareejin karo dowladda dalka isutaga Imaaraadka Carabta tababarka iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si taa looga baaqsado ayay dowladda Turkigu iminka juhdi weyn ku bixinaysaa sidii aanay meesha uga bixi lahayn saaxiibadeeda siyaasadda ee gudaha Soomaaliya siba shakhsiga madaxweynaha noqonaya waxaa la fahamsan yahay in Turkigu uu si weyn u taageerayay 4 sano ee uu xafiiska joogay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iminkana uu jeclaan lahaa in uu markii labaad kursiga dib ugu soo laabto balse sida uu helay Gra TV Turkigu kuma koobno oo kaliya madaxweyne Farmaajo balse waxaa jira musharaxiin kale oo wali si hoose ay ula shaqeynayso dowladda Turkiga oo aan la shaacin dhinaca kale dowladda isutaga Imaaraadka Carabta waxay taageeraysaa inta badan xubnaha midowga musharaxiinta waxaana si weyn dhawaan u soo baxay in dowladda Imaaraadku shakhsiga ugu weyn ee sanadkan ay maalgelinayso lana rabto madaxweynaha Soomaaliya uu yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii dowladii ku meel gaarka ahayd ee Soomaaliya iminkana ah gudoomiyaha midowga musharaxiinta waxaana meesha ka maqnayn taageerada ay xukuumadda Dubai siiso siyaasiyiinta kale ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinacyo kale oo ku xiran dowladda Imaaraadka Carabta oo ku jira xitaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Dani oo sanadkan isagana lagu qalqaalinayo inuu u tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya maadaama ay sharci yaqaanadiisu kula taliyeen isaga oo ah madaxweynaha Puntland inuu u tartami karo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya haddii uu ku guul daraystana uu dib ugu soo laaban karo kursigiisa madaxtinimo ee Puntland musharaxiinta faraha badan ee Imaaraadku uu la doonayo xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa walwal ku abuuray dowladda Turkiga oo iminka doonaysa iyana in ay juhdigii ugu dambeeyay ku bixiso isjiidka siyaasadeed ee Soomaaliya ka jira wuxuu Turkigu ka aamusay muddo kororsigii 2 sano ah ee loo sameeyay madaxweyne Farmaajo taasi oo muujisay sida ay dowladda Turkigu ugu qanacsanayd in Farmaajo uu xafiiska sii joogo hase yeeshee iminka oo dalku doorasho aaday ayuu Turkigu mar kale doonayaa in uu sanduuqa codaynta door fiican ka qaato shakhsiga soo bixi doonana uu noqdo mid saaxiib dowla ah dowladda dalka Turkiga oo lagu tilmaamo walaalka ugu weyn ee Soomaaliya taageerada siiya ayna ka go'an tahay dib u dhiska Soomaaliya ee dhinacyada ciidanka kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale taageerada dhinaca maaliyadda ee dowladda Turkigu ay siiso Soomaaliya
waxaase loolankan u dhexeeya dowladaha Turkiga iyo isutaga Imaaraadka Carabta loo arkaya mid meesha ka saari kara kalsoonida ay shacabka Soomaaliyeed ku qabi karaan siyaasiyiintooda maadaama siyaasi kasta oo Soomaaliyeed uu noqday mid ku xiran dal shisheeye oo dhaqaale u doonta si uu doorashada ugu guuleysto bedelkii ahayd in uu taageero weydiisto shacabkiisa oo uu ku kalsoonaado afartii sanaba mar doorashada ka dhacda Soomaaliya waxaa ku loolama dowlada shisheeye iyadoo la aaminsan yahay in dowladda ku guuleysata sanduuqa codaynta Soomaaliya ee shaqsiga ay wadato uu soo baxo ay noqoto tan ugu faa'iidada badan afarta sano ee uu shaqsigaasi xafiiska joogo isla markaana maal gashata Soomaaliya loona sahlo in ay hanato ilaha dhaqaalaha ee Soomaaliya oo uu ugu weyn yahay kaydka shidaal ee ku duugan dalkeena oo wali aan si toos ah looga qaadin dalka lagu wareejiyay soo saaritaankiisa waxaa la aaminsan yahay in afartan sano ee soo socota ay noqon doonto afarta sano ee lagu guuleysan doono saxiixa iyo soo saaritaanka shidaalka Soomaaliya oo mid kamid ah dalalka caalamka uu gacanta ku dhigi doono doorashadana ay muhiimad gaar ah u leedahay dhammaan dalalka caalamka si gaar ah dowladaha Carbeed ee qaniga oo doonaya in ay lacag ku harqiyaan saaxada siyaasadda Soomaaliya si ay u helaan siyaasi ay iyagu wataan oo ku guuleystay xilka madaxweynaha Soomaaliya kadibna u fuliyo danahooda madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xubno kamid ah hogaanka saddexda xisbi ee Somaliland ka dhisan ee u ciido kulmiye iyo sidoo kale wadani oo shir ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa ku heshiiyay in culays kasta oo jiraan waxba laga bedelin maalinta doorashadu ay dhacayso oo ah 31 bisha May madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka u sheegay in wax kasta oo ku baxaya doorashada uu diyaar u yahay sida darteedna loo baahan yahay in ummadda Somaliland ay u diyaar garowdo doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo ka qabsoomaya Somaliland dhinaca kale saddexda xisbi ee ka dhisan Somaliland ee kulmiye u ciidiya wadana ayaa ku heshiiyay in laga ilaaliyo doorashada wax kasta oo xanaf u keenaya isla markaana kala qaybinaya bulshada Somaliland oo ay ugu weyn tahay hadallada ay siyaasiyiintu isku marinayaan dhinaca warbaahinta ee eedeymaha la xiriira waxaa shirka ka qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani injineer Cabdiraxmaan Ciro iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u ciid injineer Faysal Cali Waraabe iyadoo ay sidoo kale joogeen xubno ka socday xisbiga kulmiye ee talada Somaliland haya oo uu hogaanka u hayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhinacyada ayaa isla falaqeeyay caqabadaha ku horgudban doorashooyinka la filayo in codeyntooda loo dareero 31 bisha May oo Somaliland si weyn looga diyaar garoobay waxaana doorashooyinkan oo ay iska diiwaangeliyeen codeynteeda dadweyne aad u fara badan la rajeynayaa in dadku ay u kala codeeyaan musharaxiinta ku loolamaya kuraasta golaha wakiilada ee Somaliland oo si gaar ah isugu hayaan saddexda xisbi ee Somaliland ka dhisan oo mid walba u hanqal taagayo guuleysashada aqlabiyada golaha wakiilada ee Somaliland xisbiga talada haya ee kulmiye oo horay u haystay aqlabiyada golaha wakiilada ayaa marka la raadinaya in uu hanto aqlabiyada golahaasi waxaase sanadkan uu loolan weyn kala kulmaya xisbiyada mucaaradka siiba xisbiga wadani oo musharaxiin wax ku ool ah oo u tartamaya kamid noqoshada golaha wakiilada ee Somaliland soo sharaxay kuwaasi oo ka sharaxan dhammaan gobolada Somaliland iyadoo oo lagu hardamayo sidoo kale cidda noqonaysa gudoomiyaha golaha wakiilada golayaasha deegaanka ayaa sidoo kale la rajeynayaa in si weyn ay dadweynuhu u doortaan marka loo dareero codeynta doorashada isku sidkan ee Somaliland 31 bishan May waxaana si gaar ah loogu loolamayaa doorashada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo maayarka cidda ka noqonaysa ay xisbiyada mucaaradku iyo xisbiga talada haya isku hayaan si gaar ah musharaxiinta ka socota xisbiga wadani iyo sidoo kale xisbiga kulmiye oo uu sharaxan yahay maayarkii hore ee caasimadda Solteko ayaa ishaya waxaana la rajeynayaa in dadweynaha caasimadu ay codkooda ku kala asaaraan dhammaan xubnaha u tartamaya kamid noqoshada golayaasha deegaanka iyo sidoo kale wakiilada ee Somaliland culayska farsamo ee soo wajahay ayay dhinacyada qaar doonayeen in doorashada dib loo dhigo hase yeeshee waxay ku heshiiyeen saddexda xisbi in doorashadu ay waqtigii loogu talagalay ku dhacdo oo aan waxba laga bedelin iyadoo oo la fulinayo dhaqanka siyaasadda Somaliland ee ku dhisan wada hadalka iyo sidoo kale isqancinta waxaana lagu amaanay talaabooyinkaasi xisbiyada Somaliland ka dhisan ee saddexda ah oo beesha caalamku ay si weyn ugu amaantay qaabka ay mar walba heshiis uga gaaraan khilaafaadka ka dhashay arrimaha doorashooyinka Somaliland
odayaasha dhaqanka muqdisho ee garab istaaga u muujiyay ciidankii soo galay caasimada ee hor istaagay muddo kororsigii fashilmay ayay iminka wararku sheegayaan in qaarkood dil loogu hanjabay waxa ay wararku intaasi ku darayaan in qatar amni oo weyn ay la kulmayaan odayaasha dhaqanka ee beelaha Soomaaliyeed ee ka soo muuqday furimaha dagaalka intii ay socdeen dagaaladii caasimada ka dhacay ee u dhaxeeyay ciidanka muddo kororsiga diidanaa iyo kuwa daacadda u ahaa dowladda federaalka odayaashan ayaa ahaa kuwii inta badan garab istaaga u muujiyay ciidanka ee u geeyay geela iyo raashinka iyada oo dhammaan beelaha degan Muqdisho iyo hareeraheeda ay si isdaba jooga intii ay ciidamadaasi caasimada ku sugnaayeen ay ugu geynayeen xoolo nool iyo raashin oo ay garab istaag u muujinayeen kuna taageerayeen ficilka muuqda ee ciidankaasi ay ku hor istaageen muddo kororsigii ay baarlamaanku u sameeyeen madaxweyne Farmaajo iyo dowladda uu hogaaminayo balse ugu dambeyntii cadaadis ciidan kadib laga laabtay ila wareediye lagu kalsoon yahay oo ka tirsan dhaqanka Muqdisho ayaa sheegay in qaar kamid ah odayaasha la soo wacay isla markaana lagu eedeeyay qaran dumisnimo halka qaar kalena laga soo wacay lambaro aanay garanayn oo lagu eedeeyay inay taageereen ciidamo maleeshiyada oo aysan u qalmin odayaal dhaqan talaabana laga qaadi doono waxaana ay qaarkood ku qasbanaadeen inay ku aruuraan guryaha siyaasiyiinta waaweyn ee garabyada mucaaradka si ay amnigooda iyo nafsadooda u ilaaliyaan odayaasha ayaa sheegay inaanay garanayn cidda soo wacday qaarkood oo dil loogu hanjabay ayaa waxa ay sheegeen inay ka walwalsan yihiin noloshooda isla markaana ay ka baqayaan in dhibaatooyin ay la kulmaan odayaasha dhaqanka Muqdisho ayaa si weyn isu garab taagay xubnaha mucaaradka ee midowga musharaxiinta iyo ciidankii ka soo baxay furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose ee soo galay magaalada Muqdisho ciidamadaasi oo 1000 askari gaarayay ayaa intii ay caasimada ku sugnaayeen waxa ay heleen taageero iyo garab istaag aanay filanayn kadib markii ay beelaha degan magaalada Muqdisho ay si isdaba jooga ciidanka ugu keeneen xoolo nool iyo raashin oo ay ku taageerayeen intii ay gudaha caasimada ku sugnaayeen balse iminka oo ay ciidankaasi faarujiyeen goobihii ay caasimada ka joogeen kuna laabteen furimihii hore ee dagaalka ay hore uga soo baxeen ayaa odayaashii dhaqanka ee garab istaaga u muujiyay waxa la sheegay in taleefano isdaba jooga loo soo dirayo oo dil loogu hanjabayo daqiiqad kasta qaarkood isla markaana ay ka walwalsan yihiin noloshooda waxaa sidoo kale wararka qaar ay sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay saartay odayaasha qaarkood cadaadis xoogan oo laga dalbaday inay ka laabtaan hadaladii hore uga soo yeeray taageerana u muujiyaan dowladda iyadoo loo sameeyay qaarkood ballanqaad lacageed balse ay diideen dowladda Soomaaliya ayaa muddadii madaxweyne Farmaajo xafiiska joogay waxa ay cadaadis saaraysay odayaasha dhaqanka oo intooda badan ay dowladdu la wareegtay hase yeeshee maalmihii ugu dambeeyay ee mucaaradku ay awoodda muujiyeen ayaa odayaasha dhaqanka qayb kamid ah waxa ay u soo jabeen dhanka mucaaradka hanjabaada odayaashan loo diray ayaa sidoo kale ku soo aadaysa iyadoo amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho uu aad u liito maalmihii u dambeeyay oo sidoo kale caasimadu ay martigelisay qaraxyo ay ku dhinteen saraakiil ciidan iyo dilal qorsheysan oo ka imaanaya dhinaca kooxda Al-Shabaab xogayaha guud ee golaha iskaashiga ee wadamada Carabta ee Khaliijka Dr. Naif Falah Mubarak Al-Hajraf ayaa soo dhaweeyay ku dhawaaqida dowladda federaalka Soomaaliya iyo Kenya ee ah dib u bilaabida xiriirkii diblomaasiyadeed ee ka dhaxeeyay labada dowladood ee dariska ee Soomaaliya iyo Kenya Dr. Naif ayaa carabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay talaabadan wuxuuna sheegay in wanaag iyo barwaaqo ay u horseedi doonto shucuubta labada dal ee dariska ee Soomaaliya iyo Kenya laguna gaari doono nabadgelyo iyo xasilooni dhexdooda ka dhacda labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya wuxuu bogaadiyay dadaalka iyo dhexdhexaadinta dowladda Qatar ay ka dhex waday Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Jamhuuriyadda dalka Kenya iyadoo oo la isku xirayo aragtida iyo dhisidda ujeedooyinka xiriirka labada dal taasi oo sare u qaadi doonta amniga caalamiga xasiloonida iyo nabadgelyada dalal badan oo Afrika iyo kuwa Carabta kamid ah ayaa soo dhaweeyay in dalalka Soomaaliya iyo Kenya ay dib u soo ceshtaan xiriirkoodii diblomaasiyadeed ee u dhaxeeyay muddada dheer waxaana shacabka labada dal oo ganacsi iyo xiriir wadaag muddo dheer ahaa uu xiriirkoodu xumaaday markii ay dowladda federaalku ku eedeysay Kenya inay faragelin siyaasadeed oo qaawan ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyadoo
oo xiriir la samaysay Kenya qaar kamid ah maamul goboleedyada talaabadaasi oo ay ka ashtakootay xukuumadda Muqdisho oo ugu dambeyntii xiriirka u jartay dawladda dalka Kenya una yeeratay safiirkeedii Nairobi Erisayna kii Kenya u fadhiyay Muqdisho hase yeeshee dhexdhexaadin ay garwadeen ka ahayd dawladda Qatar ayaa kaliftay in xiriirka labada dawladood la soo celiyo isla markaasina mar kale ay siyaasad ahaan u midoobaan labada dal inkastoo wada hadallada ay wali qabyo yihiin oo la rajaynayo in si buuxda loo soo celiyo xiriirkii ganacsi iyo kii dhaqan dhaqaale ee ka dhaxeeyay labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya oo ay ku kala nool yihiin labada dhinacba shacab leh xiriir soo jiraan iyo mid ganacsi oo qoto dheer waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida aad ka daawanayseen Gra TV